ilo wareediyo diblomaasiyadeed ayaa xaqiijiyay in dawladda Itoobiya ay u yeeratay qaar badan oo ka mid ah safiiradeeda u fadhiya wadamada caalamka sabab aan ilaa hadda la shaacin. Telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in dawladda Itoobiya ay la baxday safiiradii ka fadhiyay ilaa 8 dowladood oo isugu jira Yurub iyo Afrika. Dawladda Itoobiya safiiradeeda kala soo baxday. Dawladaha Itoobiya safiiradeeda kala soo baxday waxaa ka mid ah Suudaan, Maqrib, Morocco, Belgium-ka iyo Ingiriiska. Wargeys maxalli ah oo Itoobiya ka soo baxa ayaa sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay ka cadhootay mawaaqifta ay dawladahaasi ka qaateen khilaafka ka dhashay biyo xireenka Al Nahda. Wararka ayaa intaasi ku daray in maalintii Arbacada Itoobiya la soo baxday safiiradii ka fadhiyay wadamada Koonfurta Suudaan iyo Australia. Diblomaasiyiin ayaa sheegay in Itoobiya ay si aad ah ugu cadhootay dawladaha Ingiriiska iyo Belgium-ka oo la saftay dawladda Masar, kuna baaqay in Itoobiya cadeyso waxa ay ka damacsan tahay biyo xireenka ay ka dhigayso wabiga Al Nil. Go'aankani carada leh ee Itoobiya qaadatay ayaa yimid maalin uu kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladaha ku buhoobay ururka jaamacadda carabta ay taageereen dadaalada ay wadaan Suudaan iyo Masar ee ka dhanka ah biyo xireenka Al Nahda. Dawladda Itoobiya ayaa isbuucii la soo dhaafay iska diiday inay ka qayb gasho shirar ka dhici lahaa magaalada Washington ee Mareykanka uu ku dhexdhexaadin lahaa saddexda dawladeed ee isku khilaafsan qaybsiga biyaha wabiga Niil. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hutu Telefishinka Caalamiga Star TV.